السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أصحابتك وحرن جنال كمر kala soo dhawaada aad iyo aad u mahadsantihiin muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinku la wadaago wiil Soomaali ah oo company intuu samaystay ugu magac daray nolosha development LLC ayaa qoysas aad u fara badan oo Soomaali u badan waxa uu lacag uga qaatay in uu guryo u dhisayo gooni ah oo masaajidkooda iskuulkooda maqaayadahooda meelaha cuntada laga iibsanayo leh marka sanado kadib xitaa dhulkii uu sheegay inuu guryahaasi ka dhisayo ma uusan iibsanin sidaas darteed waxaa dadkii cabasho ay u gudbiyeen xafiiska xeerlaaliyaha gobolka Minnesota maxkamad ayaa la isla tagay maxkamadii ayaa isniintii waxa ay u xukmisay xeerlaaliyaha gobolka Minnesota in dacwadaasi la xiri karo kambanigaasina laga dalbanayo dadkii lacagihii uu ka qaatay inuu dib ugu celiyo haddaba arintaasi sidee u dhacday sidee ku soo bilaabatay maxkamaddu imise heeroo kala duwan ayay soo martay maxay yihiin waxyaabaha lagu eedeynayo kambanigan wiilka Soomaalida ah sharciyada ay ku xadgudbeen isla markaana ay jabiyeen sidaas darteed kambanigaasi uusan ku sii shaqayn karin arrimahaas oo idil ayaan idila wadaagayaa balse marka hore soo dhawaada arintan waa arin la yaab leh gobolka Minnesota marba marka ka dambaysa waxyaabo la yaab leh ayaa ka soo baxaya sheekadan balaan idila wadaago wiil Soomaali ah oo magaciisa la yiraahdo Cabdiwali Cabdullaahi ayaa waxa uu samaystay company la yiraahdo nolosha development LLC marka dad badan ayuu lacag ka qaatay qofku deposit ilaa iyo $25,000 ayuu dhigayay marka waxa uu ballan qaaday dhul ilaa iyo 40 ekar ah oo I-35 ka dhinaca Lakefield ku yaala in uu guryo ka dhisayo guryahaasi oo ah markii computerka lagu sameeyay sida aragtaan guryo aad u qurux badan ah isla markaana waxay guryahaasi leeyihiin masaajidkii maqaayadihii iskuuladii dukaamadii cuntada laga soo iibsanay adiga sidii state camal inuu u dhisayo laakiin dhulkaasi maba uusan iibsanin ilaa iyo hadda oo ku dhawaad 3 sano ay ka soo wareegatana dhulku wali sidan ayuu u yaalaa lama geed qaadin oo waa meel kayn ah marka dadkii lacagaha laga qaatay ayaa waxay cabasho u gudbiyeen xafiiska xeerlaaliyaha guud ee gobolka Minnesota xafiiska xeerlaaliyaha guud ayaa marka ninkan kambanigan la xiriiray dokumentiyadii looga baahnaa ayuu ka dalbaday inuu soo bandhigo waa uu soo bandhigi waayay markaas kadib bishii October ee sanadkii la soo dhaafay ayaa xafiiska xeerlaalintu dacwad ay ka gudbisay kambanigaasi la yiraahdo nolosha development LLC marka dacwadaasi muddo ay soo jiitamaysay isniintii daraad ahayd ayaa garsoore maxkamadda degmada Hennepin fariisto oo la yiraahdo Kristen Sunday waxa uu ogolaaday xafiiska xeerlaaliyaha gobolka Minnesota in codsigiisii ahaa in gabi ahaanba la soo gabagabeeyo kiiska ku socda kambanigan la yiraahdo nolosha development isla markaana loo xugmiyay dhinaca xafiiska xeerlaaliyaha maadaama kambanigaasi uu ku xadgudbay ilaalinta macaamiisha sharcigii u yiilay oo ah in macaamiishiisa uu ilaaliyo inuu ku xadgudbay sidoo kalena xeerkii ganacsigana sidoo kale uu ku xadgudbay oo macaamiishiisii uu khiyaanay iyo sidoo kalena in wax been ah uu xayisiina ayaa website-kooda ay soo gelin jireen ay dhahayeen guryahaasi oo wax kasta leh ayaan sameynaynaa marka intaas oo qodob ayaa xadgudub uu kambanigaasi uu ku sameeyay marka garsoorahan la yiraahdo Kristen Sunday waxa uu ku amray in kambaniga nolosha in ay bixiyaan ganaax oo ay siiyaan gobolka isla markaana sidoo kalena magdhow dhibaatooyinkii ay geysteen ah sidoo kale inay bixiyaan iyo in lacagihii dadkii macaamiisha ay ka qaateen oo deposit ahaan ay uga qaateen ilaa iyo $25,000 ahayd qof waliba laga qaadayo guryahaasi lagu dhisayay in macaamiishii loo celiyo laakiin dadkii lacagaha laga qaatay waxay leeyihiin ma filayno inaan lacagahaasi dib u helayno markii uu xukunkan soo saarayay garsoorahan Sunday waxa uu sheegay in arintan gabi ahaanba loo baahan yahay in la soo gabagabeeyo oo aysan sii socon karin sababta uu sidan u leeyahayna gadaal ayaa ka ogaan doontaan maxkamaddu marka waxa ay siisay eedeysanayaasha oo ah ninka kambanigaas iskale wiilkana Cabdiwali Cabdullaahi la yiraahdo waxa ay siisay fursado kala duwan oo isku difaacaan isla markaana sidoo kale maxkamadda ku socotay isaga difaacaan waxana ay maxkamadda uu garsooruhu amarkiisa uu ku soo saaray laakiin waxa ay door bideen ayuu yiri eedeysanayaashu inay maxkamadda iska dhiga tiraan
islamarkaana aysan u hoggaansamin amarada ka soo baxaya maxkamadda oo iska diidaanba gebi ahaanba. marka garsooruhu waxauu sidoo kale intaasi ku sii daray in uu qaban doono mustaqbalka waqti aan la cayimin maxkamad kale oo dadka lacagaha laga qaatay ee cadeymahooda ay ku soo bandhigayaan, islamarkaana go'aan looga gaarayo sida shirkadan ama kambaniga nolosha ay dadkaasi lacagahooda ay ugu celin karaan. marka waxaa jirtay in maxkamadihii ugu dambeeyey la qabanayay ninka madaxda ka ahaa shirkadan ama kambaniga nolosha oo CEO-ga ka ahaa Cabdiweli Cabdulaahi uu maxkamadda u sheegay in xitaa kambanigiisu hadda uusan haysanin lacag ku filan uu qareen isagu ku qabsado. marka wuxuu leeyahay maxaan lacag celiyaa, maba hayaba xitaa kambanigu wax uu qareen ku qabsado uu lacagtaasi isaga bixiyo. marka ku dhawaad waxaa la leeyahay ilaa iyo 160 qof oo ku riyoonayay guryahaasi in ay lahaan doonaan marka la dhiso, oo intooda badanna Soomaali u badan, lacagahaasi depositka oo $25,000 ahna siiyey kambanigan nolosha development oo Lakefield guryahaasi inuu ka dhisay la doonayay. waxaa xafiiska xeerlaaliyaha uu ku sheegay in lacag ka badan 1 milyan dadkaasi macaamiisha uu kambanigan ka qaatay. haddana kambanigi wuxuu leeyahay ma hayno wax aan qareen xitaa ku qabsano, oo kambanigu waa shiid ama waa musallafay. marka waxaa jirtay in nolosha weligood xitaa dhulkaasi in ay sheegayaan inay iibsadeen oo guryaha ay ka dhisayaan ilaa iyo sanadkii 2022 inaysanba dhulkaasi aysan iibsaninba, oo dhulka aysanba lahaynba, oo dadka ay u ballan qaadayeen. xitaa dhulka lama jeexin oo lama wax construction ama dhismo ah lagama bilaabin. sidaas darteed ma uusan helinba xitaa ogolaasho magaalada in guryahaasi uu ka dhisayo, ma uusan ka helin siriga, ma uusan ka helin. sidaas darteed dadkan ka yimid bulshadan bariga Afrika ka timid oo Soomaali u badnayd ayaa waxaa loo sameynaya ballanqaad been ah in guryahaasi Lakefield laga dhisayo, iskuulle ay lahaan doonaan, masaajidda ay lahaan doonaan, maqaaxiyo ay lahaan doonaan, dukaamo cuntada laga iibsadana sidoo kale ay lahaan doonaan. waxa intii ay maxkamaddu aysan bilaaban xafiiska xeerlaalintu baaritaankiisa markii uu bilaabayay, xafiiska xeerlaaliyaha guud ee gobolka Minnesota waa Keith Allison, waxa uu weydiistay kambaniga nolosha la yiraahdo inay soo wareejiyaan dokumentiyada la xiriira in qaabka ay doonayeen guryahan inay u dhisaan iyo weliba xayisiinada ay u sameynayeen iyo liiska dadka macaamiisha oo lacagta ay ka qaateen. marka nolosha kambanigaasi waa uu diiday in uu ku soo wareejiyo xafiiska xeerlaaliyaha dokumentiyadii laga dalbaday. sidaas darteed ayaa bishii Oktoobar ee 10aad ee sanadkii la soo dhaafay waxa uu dacwad ka gudbiyey kambanigaasi nolosha xafiiska xeerlaaliyaha, waxaana uu ku eedeeyey in ay macaamiishooda khayaaneen, islamarkaana ay sameeyeen khayaano la xiriirta dhinaca ganacsiga, xayisiin been abuurana ay sameeyeen. sidaas darteed ayaa garsooruhu waxa uu sheegay in dokumentiyadii looga baahnaa sidoo kale ay kambanigan xafiiska xeerlaalinta ay ku soo wareejin diideen. sidaas darteed garsoorahan hadda Isniintii soo saaray amarkan kama dambaysta ah ayaa waxa uu nolosha ku amray dokumentiyadaasi inay soo wareejiyaan, laakiin haddana ma aysan soo wareejin. waxaa sidoo kale la siiyey waqti dheeraad ah si ay u soo kambanigaasi Cabdiweli Cabdulaahi oo madaxda uu ka yahay dhowr jeer waxa ay dalbadeen in waqtiga loo kordhiyo. sidoo kale waxaa jirtay dhageysi kale oo maxkamadda la isugu yimid oo garsooruhu u sheegay Cabdiweli Cabdulaahi oo shirkadan madax ka ahaa in arintan aysan shaqaynaynin. sidaa darteed waxaa Cabdiweli ugu dambeyn la siiyey in dokumentiyadaasi uu ku soo wareejiyo xafiiska xeerlaalinta amaba maxkamadda, laakiin waqti dheeraada ayuu haddana dalbaday bishii Abriil ee 4aad mar kale oo maxkamadda la isugu soo laabtay. waxaana garsooruhu uu sheegay in aysan sii socon karin in maxkamadan marba waqti lagu amaahdo. sidaa darteed ayaa waxa uu sheegay in gabi ahaanba lasoo gabagabaynayo oo nolosha kiiskan ay kambaniga nolosha ay ku guuldareysatay. sidoo kalena waxa uu garsooruhu sidaan idiin sheegay uu xaqiijiyey in uusan mar dambe u ogolaanaynin kambanigan ninka madaxda ka ah Cabdiweli Cabdulaahi in fursad kale la siiyo oo dokumentiyadaasi uu ku soo wareejiyo. sidaa darteedna waxa uu sheegay arrintu meel kama dambaysa inay gaartay, kiiskana uu soo gabagabaynayo. intii ay maxkamaddu socotay ayaa ninka madaxda ka ahaa kambaniga ee Cabdiweli Cabdulaahi waxa uu maxkamadda ka hor aqriyey qoraal uu leeyahay kambaniga nolosha
waxaa jira in sumcad ay dhibaato ka soo gaartay dhibaato dhinaca sumcadda ay soo gaartay sidaa darteed intii baaritaanka uu waday xafiiska xeraalyaha guud ee gobolka Minnesota waxaana arrintaasi ka dhalatay ayuu yiri warbaahintu inay si qaldan ay warar uga gudbiyaan sidoo kalena waxa uu sheegay in waxyaabahaasi oo idil ay horseedeen in dadkii doonayay guryahaasi in loo dhiso ay dib u laabtaan oo lacagahoodii ay dalbadaan kuwa kalena aysan wax lacaga bixin arrintaasina waxay nagu sababtay ayuu yiri in xitaa lacagihii cancellationka qofkii applicationada marka applicationka uu cancellation uu ku sameynayo ama uu joojinayo in lacag laga qaadi jiray arrintaasi waa aan joojinay qoysas badan ayaan arrintaasi cabsi darteed in guryahaasi aan la dhisaynin darteed waxay sababtay inay dib uga laabtaan codsiyadoodii oo guri lacagahoodii ay dalbadaan in dib loogu celiyo marka waxa weeye arrintaasi waxay caqabad dhinaca dhaqaalaha ay ku keentay kambanigii inuu xitaa awood u yeesho inuu qareenka lacagtiisii iska bixiyo sidaa darteed ayaa cabdiweli maxkamadda uu arrintaasi ka hor sheegay waxaana garsooruhu yiri arrintaasi xal ma noqonayso oo waxaa loo baahan yahay in kambaniga uu isdifaaco cadeymihiisana uu soo bandhigo marka sida muuqata hadda cabdiweli kambanigiisii maadaama markan uu soo baxay isniintii talaadadiiba xafiiskiisii waraaq ayaa lagu dhejiyey gaduud aad arkaysaan oo la leeyahay isaga bax alaabtiisii waa uu ka qaatay qaar ka mid a dadka macaamiishana si gaar ah ayay waxay u gudbiyeen dacwado kala duwan ayay kambaniga ay ka gudbiyeen qaarkood waxa ay sheegeenba in arrintan ay tahay mid iyaga lagu khiyaanay oo aan soconaynin qaarkoodna waxay yidhaahdeen si joogta ah ayaa beenna loo ku sheegayey jeegag been ah ayaana nala siiyey oo ah la dhahayay lacagtiina waa markaan inaan deposit garayno oo bangigeena aan ku shubanno aan damacnana sidoo kale jeegaasi waxuu noqonayay mid been abuura marka dacwadahaasi kala duwan ayaa hadda si gooniya ugu socdo cabdiweli waa isku dayay inaan la xiriiro ima suuro gelin taleefankiisa waa uu isjaraya laakiin dadka macaamiisha ah ee lacagaha ay kambanigaasi uga maqan yihiin haddii aad diyaar u tihiin inaan waraysi aad isiisaan waad ila soo xiriiri kartaan baraha bulshada ee kala duwan waraysi ayaan idinla yeelan doonaa maadaama dad fara badan ay leeyihiin lacagahaasi ma u malaynayo inaan dib u heli doono lacagaheeni 1 milyan ka badana lacagana kambanigaasi uu qaatay haddana uu leeyahay maba haynaba wax xitaa qareenkii uu kambanigu uu isaga bixiyo aad iyo aad u mahadsantihiin asxaabta intaan mar kale kulmi doono waa saaxiibkiin cilmi waaro idinla sidaa iyo nabadgelyo